deeqdani oo ahayd mid ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo ciidanka naafada oo ku soo naafoobay dagaalkii 1977 u dhexeeyay jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo sidoo kale itoobiya deeqdani oo loogu talagalay in ay ku ciidaan ciidanka naafada ayaa waxaa guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed tuulax mar uu ka hadlay deeqdani ayaa waxa uu yiri fariintan waxay idinkaga timi madaxweynaha inaa horta aad si fiican u ciidaan waa ogahay madaxweynaha sidaa iskugu dhowdihiin iyo sida aad quluubta ugu haysaan laakiin marna asaga quluubtiisa kama bixin oo mar walba waxaa ku jirtay inuu idinla qaybsado dareenka iyo nolosha aad ku nooshihiin marka fursaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa insha allaahu madaxweynuhu halkaanna waa inkugu imaan doonaa annaga maamulka gobolka banaadirna waxaan ka turjumaynaa waa fariintii madaxweynaha waaye marka maamulka gobolka banaadir oo wada socda oo ka turjumaya fariintii madaxweynahan halkan idinkugu nimid inaan ciiddaas idin soo gaarsiino waxaa mudan tihiin fariinta hadda idin wadna wax ka badan laakiin bilow waay insha allahu fariimo badan oo madaxweynaha idinkaga yimaadana waa idiin keenaynaa hadduu alla idmo laakiin horta bal ciidda dharka waxa aan wadna hadda waa wax loogu talagalay inaad salaadda kusoo tukataan waa macawuusihii iyo waxyaabihii basic u ahaa iyo cimaamadihii aad ku soo ciidi lahaydeen farxiye maxamuud yuusuf somnews tv muqdisho